marlabaadka ardayda maanta halkan aynu fadhino inaynu dhiiri gelino iyo inaynu farxaddooda kala qayb qaadano ayaan marlabaadka hambalyada koowaad siinayaa. Waxaan leeyahay hambalyo, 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 iyadoo aan filayo raggaa duubka madaxa ku xidhan inay yihiin raggii qalin jabinayay, habluuna intan sokee ay yihiinee jeenaqaarka xidhan. Sidoo kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa intayada kale dee guddoomiyaha xisbiga mucaaradkaee wadani waa u mudan cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi ciro. Waxaan leeyahay waxaan leeyahay idinka laftigiinu dadaalka arday oo keliya ku koobinaya, waxaa laga yaabaa qolooyinka siyaasaddu in markaan isqabsano dibadda nooga yimaado, dibadda nagu dhexdhexaadiyo. Maxaa u diidaya daarulixsaan intuu yeedho saddexda guddoomiyada in aayaadka qur-aanka lagu dul akriyo? Markii dhaweyd wallaahi waa looyi gaaray, markii dhaweyd oo dabeedna marka aayaadka lagu dul akriyo saddexda guddoomiyada, marka dambena xadiis looga dambaysiiyo, dabeedna la heshiisiiyo, intaasaa lagaga furan badan. Marka waxaan leeyahay culimmadu dad islaama baynu nahay, markaynu isqabsanno waa inaynu xagga diinta u cararnaa. Hadduu wasiirku inala joogo waxbaan u sheegi lahaa, waa kuwaas way ka maqan yihiin meesha. Wasaaraddana inaad diintii awqaafa, cashuurta waxaan u siinaa inay ubadkaa dhiiri geliso, ubadkaa inay barbaariso. Maadooyinka kale imaka scholarship baa la haystaa, waa ninkaan arkaya dee Brefordad iyo isku haystaan iyo iskuulaadkii dowladdu. Waxaa loo qaadaa sanadkiiba 1000 arday baa laga yaabaa in la geeyo dibadeh. Dadka kale caadiga u dirayaana ka badan ardaydaas dalkay dib u soo noqonayaan. Caruurta yar yar ee imaka xaafada qur-aanka ee la baray maxaa loo waayey scholarship? Waa kuwan dee nimankan aynu walaalaan nahay ee carabta. Waxaan qabaa haddii loo tegi lahaa oo loo weydiin lahaa inay kaxayn lahaayeen markay dhegaystaan oo lagu soo casuumi lahaa dalkoo la dhegaysiin lahaa oo xafladaha marko lagu yeeri lahaa. Roolkaana waxaa leh wasaaradda diinta iyo awqaafka, ma aha Ramadaan tun baynu aragnaa wasiirku isagoo yidhaahdaa Ramadaan baa soo gelaysa. Waxa kaloo aynu idhaahnaa isagoo yidhaaha bihina waacid, labadaa shaqun baad mooddaa in loo diray, looma diray waxa weeye oo ardaydan uu mustaqbalkooda ka shaqeeya loo diray. Waxaa loo diray ardayda inuu dhiiri geliyo, inuu scholarship u raadiyo, war xitaa cimru u soo helaya inuu 100 arday madaraska ka qaado oo cimrada geeyo ayuu soo helaya. Markaa waxaan ku soo gabagabeynayaa, waan leeyahay way ku mahadsantay wasaaraddu, waanadeedii way qaadato, way joojisay macalimiinta cashuurtay ku soo rogeen. Cashuur kayro sharci ahaa oo lagu soo rogay macalimiinta aan tacabka aan lacagta badan qaadan, way mahadsan yihiin mar hadday cashuurtii ka joojiyeen. Maalin hore aanu ka hadalay anigii xubiya guud ee wadani, way qaateen waanada. Maantana waxaan u sheegayaa in wasaaraddu ay timaado ardayda maalinta xafladaha ay halkay yimaadaan, meheradaba way tagaana inay halkay yimaadaano ardaydaa dhegaystaan oo ay dhiiri geliyaan oo ay scholarship magaranaasa u raadiyaan ayaan leeyahay, oo ardaydan tacab badan la geliyo. Madaxweyneana mid baan oranayaa, madaxweyne Ramadaanta ardayga qur-aanka wanka gala waxaad siisaa gaari, waad ku mahadsantay, waa dhiirigelin iyadua. Laakiin waxaan oran lahaa dhaqankaa waxaan soo jeedinaya in la bedelo, dhaqankaa ha bedelo. Madaxweynuhu scholarship ha u diro ilmaha, scholarship diinta oo wadamadan carabta ha u diro, ka daaya gaariga. Gaariga hadduu geeso intuu nagu dhex wato halkaa diinti kaga harmaayo. Waxaan leeyahay way mahadsan yihiin madaxweynuhu, laakiin waxaan oran lahaa 10 arday ama 5 arday sanadkiiba hala qaado ama uu madaxweynaha jeebkiisa hala sameeyo. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Haddii anagu aanu soo baxnaa insha allahu bismillaahi kariim, waa anigii dahoreyda la kaftamay oo madaxweynihii maadiga caadiga ahaa soo barta way inagii soo dooranay, madaxweynihii militariga soo barteena waynu dooranay, doorkan waa madaxweynihii diinta u gargaar laha waynu dooranayna. Hadduu ilaahay idhaahdo madaxweyne diinta ka shaqeeya, madaxweyne diinta ka shaqeeya, u baahanay doorka soo socda. Hadduu ilaahay idhaahdo